xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada muqdisho. Kulanka xildhibaanada ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, doorashada dhacaysa, iyo marxaladda kala guurka ee dalka. Kulanka kadib, xildhibaan Professor Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibbi oo ah gudoomiyaha kutladda badbaado qaran ee labada aqal ayaa sheegay in Soomaaliya marnaba aan laga xukumi karin baraha bulshada. Sidoo kale waxa uu faahfaahin ka bixiyey warmutiyoodkooda kasoo baxay kulankoodii ay yeesheen xildhibaanada labada aqal. Arrimahaas ayaanu qodobeynaynaa. Kow, waxaan mar kale madaxweynaha u hambalyeynaynaa maalmihii uu fadhiyey teendada qaran, sidoo kale ummadda Soomaaliyeed ay markhaati ka kaceen in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya uu muddo 4 cisho ah uu ku kalahayay xarunta shirka wadatashiga qaran isagoo xafiiskiisa Villa Soomaaliya uga tegay in uu ka miro dhaliyo shirkaas. Weliba isagoo si niyad sami ah u walaal ergadirsaday si ay ugu qanciyaan saaxiibada dhiggooda ah shirkaas qaran ka soo qaybgalkiisa. Waxay ummadda Soomaaliyeed ka rajaynayaan walaalaha shirka ka maqan inay si niyad wanaag ah uga soo qaybgalaan, misna u saxiixaan heshiiskii baydhabo lagu gaaray si Soomaaliya doorasho xor iyo xalaal ah ugu dareerto. Laba, waxaan beryahan arkaynay diblomaasiyiin ka mid ah saaxiibada Soomaaliya oo in badan wada shaqayn wanaagsan ka dhexaysay ummadda Soomaaliyeed ay rabaan in dalka Soomaaliya ku maamulaan Twitter iyo baraha bulshadeed qaybaheeda kala duwan. Waxaan wada ognahay in dalka Soomaaliya ay hay'adihiisa dastuuriga ah ay u wada dhan yihiin, misna ay u wada shaqaynayaan si fashional ah, siday iyaguba marar badan ka markhaati kaceen. Waxaan wada ognahay Soomaaliya marna suurtagal kama ahayn in baraha bulshadeed lagu xukumo sinaba sida Twitter iyo baraha bulshadeedka baryahan soo yaraa baxay lagu caanbaxay in lagu maamulo meelaha qaarkood. Annagoo og Soomaaliya inay leedahay hay'ado ilaaliya sharafta, karaamada iyo madax bannaanida qarannimo, waxaan ka rajaynaynaa saaxiibada Soomaaliya oo ummadda Soomaaliyeed mar walba ugu mahad celiso kaalintooda lama ilaabaanka ah inay ka mid noqdaan kuwa wax ka ilaaliya qayimka, qabka, xasiloonida iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed. Waxaa iyadna sidoo kale ayaan daraa in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo saaxiibadeenada ah walaalaheena in ay sheegeen shalay in ay petition u qorayaan gudoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay ugu hortagayaan shaqada iyo howl maalmeedka baarlamaanka si ummadda ayan tallaabo u qaadin haba yaraatee. Waxaan saaxiibadeed u sheegaynaa in baarlamaanka ku shaqeeya habka dimuqraadiyadda ah oo inta yar ee inay u hoggaansato ay tahay aragtida inta badan majority defeats minority. Waxaan si walaaltinimo leh oo saaxiibtinimo leh oo kulliignimo ah uga codsanaynaa in ay ilaaliyaan qalbiyada dadkii soo doortay u soo wakiishay ka mid noqoshada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maanta rabana in la tixgeliyo tanaasulaadka madaxweynaha iyo rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed. Afar, waxaan rajaynaynaa in shirkan uu noqdo miro dhal oo qalbiyada walaalaha isu keena natiijada ummadda ay ka sugeysano ay ka soo baxo si loo gaaro doorasho xor iyo xalaal ah oo ummaddu u dhan tahay. Waa midda ummadda Soomaaliyeed dhammaan ay qalbigooda ku xardhan sugayaan, ilaalinayaan, dhowrayaanna inuu shirkan ka soo baxo wax qalbigooda u wanaagsan. Mudan madaxweyne, haddiise Alla subxaana wa tacaala kama yeele uu shirkan noqdo kuwii hore oo kale oo uu fashilmo, waxaan sidaan kaaga codsannay horay, marar badanna ku weydiisannay inaad ku soo celiso oo ay ku soo celiso talada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalku uu aado doorasho qof iyo cod ah, annagoon marnaba ku hadlaynin ama ka hadlaynin sheegaynin wax la yiraahdo murdi kordhin haba yaraatee. Dalku doorasho ayuu aadayaa, qof iyo cod ah
والرالي اللي قوي هاي شعب كنا تيكس جيسي يتلمميسي إنه وصل متقنا إقبالين إن الحكومة اللي برنامج جمهورية الصومالية أيار فلنا والمتيات كان أيه وحه وكسو هذا يا حل شل حل بعنا كتير سن برنامج فدرالك الصومالية أي كسو هرجستين إن مذكرين لاس مايو مدحونا على دولة فدرالك الصومالية أيو بعدن حسن صومالي قبل مقالة مقدسه Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ka kulahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo master card-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel app-ka Premier Wallet oo kala soo dag hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier Wallet